Soomaaliland uma baahna maanta wax rabeeshe wax buuq iyo wax iska hormaada. Doorashada wixii xaqiiq jira iyo wixii forgery ku jira intaba waa la kala ogaan karaa. Cidda ka mas-uulkina dee ummadan way u dhaaratay inaanay runta qarinin wixii dhacay iyo wixii jiraba ay dadka si cad ugu sheegaan. Muwaadiniinta ee reer wadanina waxaan leeyahay isdejiya ummadda rabish iyo dhibaato yaanu qaabuurin. Wixii khalad ay dhacay in xaqiiqdooda la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland nabadgelyada ha ilaashato. Xisbi walbana waxaa looga baahan yahay nabadgelyadiisa inuu ka shaqeeyo iyo dadkiisa. Waxaan kula talinayaa dadka reer wadani inay aada isu dejiyaan ay xaqiiqda sugaan. Wixii komishanka ku maqanna su-aasheeday qabaan iyagaana ka jawaabi doona. Meeshii waxay ka khaldan yihiin hay-adka khaladku laga tirsanayana waa la taaban karaa. Komishanku wuxuu hayaa xaqaaiq, ummaduna waxay u xil saartay waa intii cadaynteedii la helaa. Laga bari maayo nabadgelyo, nin walbo ku qasbaya inuu nabadgelyo bixiyo. Cidda diidana in dee waajibkeeda laga qabto ayaan unu farayaa. Hadduu annaga hadduu muwaadin mudaniye yahay uu nabadgelyo darro wado, anigaygaasa soo qabanaya oo la hadlaya. Ka kulmiya waa inuu la hadlaa muwaadinka nabadgelyada nabadgelyo darro wada. Wuxuu dhahda war ka daaya dadka waxaan, waayo ummadan ummad dhib iyo halaag soo aragtay weeye. Waxaan dhacayaana waa rag aanay waxba lahayn, dee halgankii dheeraawaaba laga soo baxay. Laakiin ummadda markii laysyidhi ka nasta, haddaynu mid dambe isku bilowno ceebbaa laga qaadaya. Ummadda waxaan farayaa oon leeyahay nabadgelyadiina wax kasta ka muhiimsan, doorashadan iyo waxaan la sheegayo nabadgelyadeena ka muhiimsan, nabadgelyadeena ilaashanno.